qasriga madaxtooyada qaranka ayay ku qabsoontay munaasabadda 61 sano jirsiga gobonimada dalkeenna oo ku suntan habeenkii u horeeyay ee ciidda hooyo laga taagay calanka buluugga ah oo xor ah abbaara 12-kii saqdhexe 26-kii bishii juun sanadii 1960-kii fagaaraha xorriyadda magaalada Hargeysa ee waqooyiga dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Injineer Maxamed Xuseen Roble, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, gudoomiyaha maxkamadda sare, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa munaasabaddan oo lagu soo bandhigay taariikhda dhumucda weyn ee halyeeyadii halganka adag u soo galay goobidda gobonimada dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay habeenkan taariikhiga ah ayaa dul istaagay qiimaha uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu fadhiyo halgankii xaq-u-dirirka ahaa ee helyeeyadii SYL iyo dhaqdhaqaaqyadii kale ee gobonimadoonku u soo galeen raadinta madaxbannaanida dalka. Shuhadadii dhiiggooda udgoon u daadiyay difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed, isagoona bidhaamiyey sida 61 sano kadib dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay kamira dhalinta hadafkii ay lahaayeen halyeeyadaasi Soomaaliyeed. Ilaahay baa mahad leh oo caawa halkan munaasabaddan isugu kaay keenay. Waan u dabaaldegayno xuskii sanad guuradii 61-aad ee ka soo wareegtay 26 Juun 1960-kii oo ah markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen xeeryadii gumaysiga iska qaadeen. Waxaa ka horreeyey habeenno badan oo SYL iyo horseedkii leegada ay soo mareen dhibaatooyin badan, ay hoyan waayeen dhibaatooyin culus ay soo mareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey muhiimadda in la maamuuso maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka, isagoona muujiyey sida uu u xoogeysanayo dhaqdhaqaaqa cusub ee ku aadan garab istaagga dowladnimada iyo baadigoobka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ii muuqda oo aan arkayo waayahan dambe hawadeenno urra ah oo midnimadoona oo qaarkood aan la kulmay dhaqdhaqaaqyas midnimadoonka ah. Waxaan ku matali karaa inay leeyihiin halgankii aan naqaanay oo SYL-ka, inay leeyihiin wax u eg, inay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inay xoogsadaan sida ummadda Soomaaliyeed loo mideeyo. Warsheegtadu hadda waxay ku sii saqaysaa 12-kii saqdhexe, waana waqti ka tilmaaman dhammaan baaxiliyadii caawaa soo dhaafay. Waqtigan oo kale 26-kii Juun magaalada Hargeysa, gaar ahaan fagaaraha xorriyadda, ayaa laga taagay calanka jamhuuriyadda 1960 ka hor. Goobtan ayaa loo diyaariyey in calanka jamhuuriyadda la saaro, waxaana saari doonaa cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyadoo goobjoog uu ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Calansaarka kadib, mar qura ayay marxaladda caasimaddu isbeddeshay, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho isugu soo baxay boqolaal ka mida dadweynaha Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada dalka.